أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلام قولي من رب الرحيم، سلام قولي من رب الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلامي صومالي ديدي سنجيغا وعنيد سلام كدب وحايد الله يحي بليس قفك جنل كيغا دابضو سيسكراب كإسار لايك إسار إينا شير غريب adigoon ku mahadsan taas marka ka soo gudubno Soomaaliye anaga hadda Soomaali nahay hort Soomaali way dibantaa Ilaahay dibka ka qaado Soomaali meel u joogto Ilaahay dibka ka qaado markii Soomaali aan wada nahay dibkana wada haysto qaasatan dumarka dibko u badan yihiin oo nugul yihiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dibka Soomaali haysto oo hooyo walba haysto وقرب وحيستو حقوق اي داد او دودو اي داد كدير نحو انا هلان ماهن اني هاد هيساني داد اني ايغو هرية جوغان او براه بلشد كرجبان قوع صبا داد ايغو عرق عد ليرا جوغان داد مدبادا كسو ديدينا اي جوغان كواساني قعد كيغا كو بيرين آيا انتو واناكسن قولي باتا دا كسو حداش ماركي تالاقا سو قدبو dibaatada ugu badan dibaatada ugu naxdinta badan dibaatada ugu foolxun Soomaali dhexdeeda ka dhacda dadkan adduunka joogo qasatan anaga muslimaan nahay gaalada dibka xageena kan ugu yar anaga nagu dhaco ayaga kan ugu weyn waxa go'da ka yahay please qofka jankeega daawado subscribe ka isaar oo ilaa isar oo ishar garay adigoo mahadsan marka dadka adduunka joogo dhibaatada ku dhaxdo tan ugu yar teena ah ayagu waa tan ugu weyn haddana gacan bir ah ayaa la iska qabtaa maanta gaalada dhexdeeda wax ka dhacaan qofkaas gacan bir ah lagu qabtaa sharci adag la marsiya sharciga la diigsadaa war annaga dadkii dhibaatada sameeyo maheyno dadkii dhibaatada sameeyo waan maqalna uun maheyno marka caawa biidha ahdalkayga dadkii dhibaatada ku dhacday kali lama hadlaayo kuwa badka qaban hadla kuwa badka qaba aan hadlaaya war Soomaali anagu nahay oo hal diin aan nahay oo hal diir aan nahay oo hal dal aan nahay Ilaahay baa inuu ku daariyee dibaatadana ku dhacdo kuma dhacdo dadka kala qoomiyo qoomiyada isla joog kuma dhacdo wallahi kuma dhacdo dad yar way jiraan Soomaali aho shaytan duufsad aygan xalina Allah subhanahu Allah he subhanahu marka hal baan nahay marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay hortaaro dad noo diirnaxo madax noo kacdo dad noo kaco inaa helno oo dhibkan maalin walba dhacay mid maxaa u dambeeya lirub kii la sii waday waxaa u dambeeyay shalay gabadhaa ninkeeda qoorta ka gooyaa liiri ee shan bilood indhihiisa layga furo waxaa kasii horay arrin ka yaab badan oo naga yaabisay maalinba wax naga yaabaya yeelaane oo maalinta kasii horeysa aheyd dhowr bay keliya ka horeysay gabar digsi lagu riday subxaanallah ama ishrakood subxaanallah ama ishrakood mid digsi loogu riday hooyadeeda ka horeysay kuwa badan aa ka sii horeeyay oo maanta kuwa ii laban dhex kar war qarracan dheexa u soo fadhina marka caawa hadalkayga wuxuu ku socdaa kuwa badka qabo hooyoy gabadhaada iskuulay ku aadaa dugsiga ku aadaa kuwa dhibaatada ku dhacday markii ay ku dhacdo adiga bad qabtay wallahi hada barabul ku jirta ma bad qabti hada gurgaaga hurdo oo perki aan jeelo cunays ma bad qabti naam geerida karbeed geerida guntaada ka filaaliyay way kugu dhacdayo hadii walaashaa dib ku dhacday walaalka dib ku dhacay oo aabaha ku dib ku dhacay oo qof Soomaali oo diirkaaga dib ku dhacay adigana kugu dhacay
marka kuwa bad ka qaban lahaa hooyoy waxa ku leeyahay meel baa joogto hooyo Soomaalide cunuga aad dhashay adiga gabadha aad dhashay wiilka aad dhashay ma u ilaashan kartaa sidi cunug hadda aad dhashay kale cunuga hadda aad dhashay aabihiis markuu qabto waxaa leedahay muruq ha iga gelin cunuga cunug si fiican ayuu u qabo gacantaadu ma adkeysan karo waxaa lagaa rabaa cunugaaga in aad u ilaaliso sidii marka aad dhashay oo dhasho aad u ilaaliso in aad u ilaaliso waan idinka codsanayaa waxaan rabaa inaad indha fasiixa igu fiirsataan ee maqashaa dheg nadiifan aad igu dhegaysataan oo aad ii maqashaa ilaahay baan ku dhaartay iskama soo gelin meeshaan xanuun baa isoo geli in muddo ah maalin walbo inaan soo galo waan jeclahay haddana waxaa iradaa dad adigoo kaloo danqado diirnaxo oo damiirta ku dambeyso oo codkooda meel dheer gaara hadlayaan ayagaba ku hadlaya waxay ka fursan weysay inaan naa hadlo hadalkaygana wuu socon doonaa hadduu ilaahay nafta beenta ii daayo ilaahay hadduu nafta beenta ii daayo hadalkayga wuu socon doonaa wuxuunu ku socon doonaa kuwa dhibaatadu ku dhacday inaan saboot garab istaagno dhanac walba ah oo maaliyan ah oo qalbiyan ah oo soori aan dhahno kuwa badka qabane inaan maalin walba u hadalno hooyoy u hayso cunugaaga cunuga xala dhasho kale aabuu cunugaaga u hayso cunuga xala dhasho kale u ilaali cunuga xala dhasho kale taas waa codsi waa ra'yigayga hooyooyinka ilgaar ilmihiina ku fiiriya war ilmaha waxaa ku jiro cunug saanaa la yeel dhihi karin wiil ii gabarba maskiin ah waxaana laigu sameeyey ku dhihi karin war waa bislaana ilaahay baan ku dhaartay waa bislaana beerkeena ma noola beer iyo wadnama haysano ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan si dhaanto dadka social mediaha ku jiran in ay ayagu hooy aabe isu noqdaan dadka caawiyaan cod dheer ku hadlaan way ku hadlaane sii saaidiyaan qofkiiba wax ku dhaho aadan u fiirsan waa hadal hab kumuuseen waa hadal marka yaanan isu fiirsanin wanaaga aan ka wada shaqeyno wixii xunaa iska weecin allah naga weeciyo waxaa idin leeyahay ilaahay dhibaatada naga dulqaado saa jecelna allah noo yeelo waan idin salaamayaa waan idin salaamayaa waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado ilaahayna dhibaatada naga dulqaado sidaan sii ka wacnaan ilaahay ka baryanaa waan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh